برتي هذا فيسبوك أي كسو طابعضينا يستيل إيسو أبا حسن موسيه أو كسو غان مغالا دا لاسعان ودي حارون تقوبل كسول دان يرادة ديقامة دا تاني أيانا مدوين كيو قدن بيسي وحا أي وجهيين مسير لعان يو مستقبل كودا أو مقدي كتشري ديرلو آن دا ماد لهاين أولو أديك سنة يي نفتو دا يو يدي ديلا لعان أي كاقاتين رجادا نروشا أي كاقبين sababaha keenay in ay inantani ficilkan ku kacdo warbaahinta xogogaal oo dabagal iyo baaris ku sameysay ayaa warbixinteena aynu ku falaqeynayna ubax oo war qoraal ah ku soo daabacday barteeda facebook ah ayaa waxa ay sheegtay in ay isdilayso waxana ay hadalkeeda ku bilowday waan isdilayaa adduunkana waan ka qoostay garabna waan ka waayay tirii sidii uu aabahay u dhintay inta ka badan ma samri karo inkastoo ay warbaahinta xogogaal isku dayday in inanta la xiriirdo aanayse u suurto gelin ayaa waxa aanu dabagal iyo baaris ku sameeynay sababaha kalifay in ay sidan sameeyso xogaanu ka helay ayaa xaqiijinaya inay ku dhalatay xingalool oo gobolka Sanaag hoos tagta in mudan ay ku nooleyd magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga oo ah maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ubax ayaa ahay dadka aad u taageera qadiyada khaatumo iyo sida oo kale labadan degmo inay noqdaan maamulka madax banaan Soomaaliland Hassan Muuse oo ahaa ubax aabaheed ayaa geeriyooday 30 November ee 2016 waxana uu ku geeriyooday Allahu naxariistee magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland hase yeeshee ubax ayaa boostigaasi waxa ay dib u soo cusboonaysiisay November ama bishii 12-aad 2021 inantan ayaana u muuqataa marka hadalkeeda maanta iyo sidoo kale ficilada ay sameynaysay la isu eego inay dareentay garab la'aan iyo mustaqbalkeeda oo mugdi galay sidaa darteedna aanay wax rajo ah dunida waqtigan xaadirka ka qabin ubaxu si weyn ugu ololeynaysay maalmihii ugu dambeeyay in laascaanood ay ku biirto maamul goboleedka Puntland Soomaaliya ayaa waxa ay timi 2 ka hor magaalada laascaanood ee xarunta gobolka Sool halkaasi oo ay ficilkan waqtigan xaadirka ah sida weyn baraha bulshada loogu hadal hayona ka soo qortay ila wareediyo kale ayaa waxa ay sheegayaan duruufaha inanta tan soo wajahay ee ay waqtigan xaadirka ah soo bandhigtay inay yihiin kuwo wax ka qabasho leh hase yeeshee garab u baahan ilaa iyo haddana aanay helinin garabkii marka laga reebo qoraalkan markii ay soo qortay oo isla saacada kadib laga diileed gareeyay ama laga saaray barteeda facebook iyo sida oo kale shakhsiyaad ku booqday goobtii ay ku sugnayd oo ka badbaadiyay ficiladii ay ku baahisay barteeda facebook ee sameyn rabtay mustaqbal la'aanta iyo mugdiga ay wajahayaan dhalinyarada deegaamada tani ayaa sabab ay u tahay siyaasiga iyo sidoo oo kale isimka dhaqan ee dantiisa ku gaaraya kaasi oo naftooda iyo rajadoodaba ka dhiganaya sahay uu ku gaaro isagu hadafkiisa inkastoo ay tani deegaamada soomaalida guud ahaanba ka jirto ayaa ay tahay halkani meesha ugu sii badan ee ay aafeeyeen colaadaha soo noqday iyo sida oo kale danaha iyo damacyada iskhilaafsan ee ku hirdamaya waqtigan gudaha laascaanood warbaahinta xogogaal oo baaris dheeraada samaysay ayaa waxa ay ogaatay deegaamadani maadaama aanay lahayn wax soo saar sida oo kalena wax dhaqaale ahi dhex marayn waqtigan xaadirka colaado soo noqnoqdayna ay aafeeyeen sida oo kalena ay ka caagan yihiin hay'adaha caalamiga ah inay nolosha dadku adkaatay sida oo kalena noqotay mid aan laga gudbi karin dekedaha Soomaaliland iyo magaalooyinka waaweyn oo ahaa meesha keliya ay ku tiirsan yihiin ayaa waqtigan xaadirka ah aan wax ganacsi uga geli karin oo cunaqabatayn ka saaran tahay tanina waa sababta keentay in xaaladu maalinba maalinta ka dambaysa ay sii darsato